meeshatan dalka kan aan xilibaarnada u nahay dhaqaalihiisa waa beero iyo xoolo iskuma diidani beerta ma guurto oo ma aha beerta mid laga guuro oo laga tago ma aha laakiin xoolihii guuraayay muxuu ahay daaqa raasanayay horta sideedaba yaa ka warhay cid og in dalkan xoolo leeyahay wanka ay walaashay sheegtay ee $400 joogo meeshu uu ku noolaay waxaa naga haysta cadow beeraha iyo dhulkii daaqaba waa nagala haystaa cadow waa haysta marna kuma aan fekerin war xoolihii iyo beerihii waa nagala haystaa dhaqaalaheenna way isdhimaayiin marna qof ku fekeri ma jirto waxaa la rabaa marka ugu horeysa COVID-19-kan hadda uu yimid waa jiro ka hor ayay xoolaheenni iyo beeraheenni ay dayacnaayeen ma aan arag baarlamaanadii aan ku soo jiray sharci xoolaha tilmaamaya oo ama u hiilinaya xoolaha oo la sameeyay aniga maan arag waddanka dhan dhaqaalihiisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeenna ah waa xoolaha iyo beerta beertii si toosa dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafeeyey xilligii ay beeraha tacban lahaayeen galley raqiisa oo muxuu ahay Mareykan iyo meel walba laga soo tacbiyaa la soo daabulaa waa la keenaa haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireenaaba laga soo waday waxaa la yidhi dukaanaa la idiin saarayaa kaali oo beerihii dadkii lahaa intaasoo hektar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga xamar kulaalaya oo kaaman ku jiro xoolahana meeshaasay ku socdaan waxaad arki doontaa haddii uu ilaahay si kale uusan dhihin nin 100 geel ah iyo 200 lo' iyo ari ah kasoo tagay oo xamar qaxooti ku ah sababtoo ah gudoomiye haba yaraatee hay-adaha samafalka ee Soomaaliya oo dhan uu isu dhiibtay aad moodid in muxuu ahaay iida uun wax laga sugaayo haba yaraatee wax xoolaha uu hiilinaayo ma jiraan oo ay biisi ku yihiin sababtoo ah weli ma aad aragteen xoolaha suntooda shilinta loogu disha hay-ad wadda ma arkaysid hay-ad wadda waad arkaysaa badar maamadii caanaha keesan jirtay ay bilaash ku qaadanayso oo kaar inta la siiyo ay qaadanayso waan aragnaa laakiin qof xoolo leeyah oo daawo la siinaayo oo daawadan dhibta xoolaha shilinta ugu dili leeyahay ma jiro taasaa daliilka uga ah in dagaal xoolaheenni iyo beeraheenni iyo dhaqaalaheenni lagu soo wajahay inuu jiraan taasaa caddaan waa hay-ad samafal oo xoolaha bas ahay ay ku shaqo leedahay la leeyahay markaysa badar ay la wada cararayaan timira la wada cararayaa waxa la wadaba wax u noo hiilinaayo oo dalkeenna u hiilinaayo wax dadkeenna ay inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan bas ah u hiilina waaye wax dadkeennii iyo xoolaheennii iyo dhaqaalaheennii u hiilinaayo hay-ad biisi ku ah ma aan arkin aniga idinkana waad ila aragteen waxaan soo jeedinayaa gudoomiye waxaa jiri jiray wax la yidhahda goshi iyo gindiga goshi iyo gindiga goorta ugu dambaysa muxuusti dhulkii oo dhan golaas noqday biyihii ka soo baxay johor ayaa maanta toortoro ku sii salaysan birina golaa ka dhalinaysa gindigina waxaa waaye geed xoolaha dilo goshana waa la yaqaan gindigana waa la yaqaanaa biyahaas waxay keenayeen dhulkii xoolaha ugu badnaay inay muxuu ahaay goshi iyo gindigi muxuu ahaay shimbirti maxaa la dhahay dhuugga bahalka la yiraahdo xoolaha dhiigga ka dhuuqaa iyo goshii xoolaha duraysi oo neefka la dhiminayay inay ka dhalato ayay imaanaysaa waxaba yaraatee biisi ku ah oo arrintaas ku mashquulsanna malah niman dagaal nagula jiro oo aas walaalkay sheegay oo muxuu ahaay sikariye ee 30 sano ku dhawaad sii maraya oo dagaal dalka kula jirana biyaha meeshii ay ka sahlan yihiin ay ka jeexaan si ay dhulkaas u noqdo dhul
بيدجينا أو عن لغو سوور كل إيه بيها يقول إحنا لا أنا جدا يقول أي وضد محو هاي إن وقت هلق علي إن الصومالية با أي با بعضه سيدتك ودلاين أي حوالها أنا ودلاين أنا وحن سوجدنا يا هاي أنا إن وسارناها كشغلة له سيد وسيرك قرشين توكله إن أنا ويرنو هاي أت دت قودني يسمرهمنا هاي أت dad xoolaha noolaynayso beeraha noo nafaqeynayso dadkayne qaabkay abuurka noo qaybinaysan rabna hay'adahan kale ee galeeyda la xararaayo ee la xararaayo muxuu ahaay wasaaradda ma buu sameysan oo liiray wasaaradda gargaar ha nagala baabiyo gargaar ma u baahnin dalkaan gargaar uma baahno dalkaan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay gargaar uma baahnin وسارناها أن سميني أنا أروح أن أيا لقيابا إن أن محوا قابك أن أسمى الجقريني إن قلتها أنا وحن سوجدنا يا وحيابها دت كان يدك دلايو إن لجوجيو أو أه دت كعنده لقى قوتنا يا دت كمحوا هاي أن قريها فضية بدر أن ديسيني إن للي هاي إن لجوجيو إن لو سوجستو إن أبو رصيو إن دجان كيس الوعليو إن تلوين تلوين مجرن والله كسو أول حاجر جرت بولا جري جرت أبيرلي مجرت هذا وحيد والله كسو قول دت كان دجان كده الوعليو بيري هالله تعبو عقب عقب هالله صيو يا با هالله صيو كي حول جر حول لي شلين تباش يسوق دلنا هالله صيو قش هالله جبو فيو أي هالله جبو فيو waxyaabaha dhirigelin dalkaan uu noqon karo hala sameeyo hadii aan la sameeyneyn haddii waxa way iska hadlo inay raun baan noqonayna anagu baa hadlayna bas intaas ayuu kullu maanaysa Soomaaliya mustaqbalkeedana gawaab si uu sii galaya hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala gudoomiye aanu xalka la keen aadad u maasantiin xilibaan waxaan talo ku soo jeedinayaa in arintaas aan xoog saarno insha Allah wadanka dhan qaliisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeena ah waa xoola iyo beert beerti si toos ah dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafay xilligii ay beeraha tacban lahaayeen galley raqiis ah oo muxuu ahaay Mareykan iyo meel walba laga soo tacbiya la soo daabula waa la keenaa haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireen ah laga soo wada waxa la yiraahdo dukaan aan la diin saaraya kaali oo beerihii dadkii lahaa intaas oo hektar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga xamar kulaalaya oo kaaman ku jiro xoolahana meeshaas ay ku socdaan waxaad arki doontaa haddii uu Ilaahay si kale u soo dhihin nin boqol geel ah iyo laba boqol loo iyo ari ah kasoo tagay oo xamar qaxooti ku ah sababtoo ah gudoomiye hawo yaraatee hay'adaha samafalka ee Soomaaliya oo dhan u soo dhiibtay aad moodid in muxuu ahaay iida uu wax laga sugaayo hawo yaraatay wax xoolaha uu heelinaayo ma jiraan oo ay biis ku yihiin sababtoo ah wili ma aad aragteen xoolaha suntooda shilinta loogu dishay hay'adooda ma arkaysid hay'adooda waad arkaysaa badar maamadii caanaha keesan jirtay ay bilaash ku qaadanayso oo kaar inta la siiyo ay qaadanayso waa aragnaa laakiin qof xoolo leeyah oo daawo la siinayo oo daawadan dhibta xoolaha oo shilinta ugu dilleeyay ma jiro taasaa daliilku waa in dagaal xoolaheenni iyo beerahaheenni iyo dhaqaalaheenni lagu soo wajahay inuu jiraan taasaa cadaan waa hay'ad samafal oo xoolaha bas ahay ay ku shaqaleeyaan ila leeyahay markay sidoo badan ay la wada xararayaan timir la wada xararaya waxa la wada waxa u noo heelinaayo oo dalkeena u heelinaayo wax dadkeena ay inay is diibaan oo gacmaha taagtaan bas u heelina waayo wax dadkeena iyo xoolaheena iyo dhaqaalaheena u heelinaayo hay'ad biisi ku amaan arkina ani idinkana waad ila aragteen waxaan soo jeedinayaa gudoomiye waxaa jiri jiray wax leeyahay gooshi iyo gindiga goshii iyo gindiga goorta ugu dambeysay muxuu si dhulkii oo dhan golaad noqday biyihii ka soo baxay Johor ayaa maanta toor uu ku sii saleysan birina golaa ka dhalinaysa gindigina waxa waa geed xoolaha dilo goshana waa la yaqaan gindigana waa la yaqaan biyahaas waxay keenayeen dhulkii xoolaha ugu badnaa inay muxuu ahaay goshii iyo gindigi
oo as walaalkay sheegay oo muxuu ahaay sikariye ee 30 sano ku dhawaad sii maraya oo dagaal dalka ku jirana biyaha meeshii ay ka saalan yihiin ay ka jeexaan si ay dhulkaas u noqdo dhul biyo degena oo aan lagu soo wareer kale iyaga biyaha ku dhex noolaanay geedaha ku leey waa dad muxuu ahaay ugu tala galay in Soomaaliyaba ay baabado si dadku u dilayeen ay xoolahana u dilayeen aniga waxaan soo jeedinayaa hay'adaha wasaaradaha ku shaqada leh sida wasiirka qorsheynta oo kale inaan u yeerano hay'ad dad quudinaysa ma rabnay hay'ad dad xoolaha nooleynaysa beeraha noo nafaqeynaysa dadkayna qaabkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa hay'adahan kale ee galeyda la cararaayo ee la cararaayo muxuu ahaay wasaaradda ma buu samaysan oo liiray wasaaradda gargaar han nagala baabiyo gargaar ma u baahnin dalkaan gargaar uma baahno dalkan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay gargaar uma baahni wasaaradaha aan sameeyay anaga ruuxeena ayaa laga yaabaa in aan muxuu ahaay qaabka aan u Soomaaliga jigreeyay inay qaldan tahay ana waxaan soo jeedinayaa waxyaabaha dadka niyada ka dilaayo in la joojiyo oo ah dadka gacanta laga qoodinayo dadka muxuu ahaay guriyaha fadhiye badalana diisinayna la leeyahay in la joojiyo in loo soo jeesto in abuur la siiyo in deegaankiisa lagu celiyo in tuulooyin ma jiraan waa laga soo awal waxaa jiri jirta buulaha jiri jirta oo beerley ma jirta hadda wixii dhawaa laga soo guuray dadkan deegaankooda lagu celiyo beeriyaha loo tacbo cagaf cagaf la siiyo yaabaha la siiyo kii xoolo jiray xoolaley ee shilinta baashis ugu dilinaya la siiyo gosha ha laga buufiyo ayaxa ha laga buufiyo waxyaabaha dhiirigelin dalkan u noqon kara ha la sameeyo haddii aan la sameynayn hadde waxaa weeye iska hadlow inay rabaan noqonaynaa.